او بعد دد فر بدل ما كرو صار لي هذا شو ده ما يعني رسمان مرك way ku soo baxday guul iyo gobnimo raabsiga aad baan maartay ugu hambalyeenayaa walaashayna aad baan ugu hambalyeenayaa xilwaanadii dalka dadka iyo diinta wax u qabtaa Allah ka dhigo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay life caaw ma soo gali karo meel waxaan joogaa mugdi laakiin aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay and farahaygan ku tirinaya dhulkan ku xardhay lambarada 1 2 3 4 konta nisidana commentiyada baan mar hore ku soo qoreen aad ku guuleysanayst aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa aad farxadeed lama soo koobi karo shucuurteedana waa high hawada salaan maraya